madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxa uu ku qaabilay wafdi xildhibaanada kuwaasi oo ka socday baarlamaanka waddanka UK. Waxaana wafdiga xildhibaanada soo gaaray maanta Soomaaliland hogaaminayay. Waxaana wafdiga baarlamaanka waddanka UK maanta soo gaaray Soomaaliland hogaaminayay xildhibaan Chiefin Williamson. Madaxweynuhu waxa uga mahadnaqay xildhibaanada doodii xaqiiqda ku fadhiday ee ay baarlamaanka UK dhowaan horgeeyeen qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Doodihii cadcaddaa ee ay badka keeneen iyo adkeynta xidhiirka soo jireenka ah ee hore uga dhexeeyey labada dal isagoo soo dhaweeyey booqashada rasmiga ah ee ku yimaadeen Soomaaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu fariin u diray dhammaan baarlamaanada kale ee caalamka inay ku daydaan baarlamaanka waddanka UK kuwaasi oo ku dhiiraday inay hor keenaan golayaashooda dooda la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Soomaaliland maadaama wakhtigan yahay kii ay Soomaaliland iyo shacbigeedu sugayeen xaqii ay uga fadhiyeen beesha caalamka. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay dowladda waddanka UK inay ballaadhiso xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa si uu u bixin karo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Waxaana kulankani madaxweynaha Soomaaliland uu la qaatay wafdiga xildhibaanada ah ee ka socda baarlamaanka waddanka UK ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd Maxamuud iyo safiirka Soomaaliland u fadhiya Ingiriiska Ambassador Cabdi Cabdilaahi Diriye Maxamed Mardaariq RTN habshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.